700 oo mashaariic oo warshadaynta hubka oo Turkiga u ziyaadshay awood iyo madax bannaani. Turkigu waxa uu ku guulaystay sanadihii u dambeeyay horumar weyn oo dhinaca samaynta hubka, isagoo kor u qaaday mugga warshadaynta hubka oo ahaa 15 sano ka hor 20%, halka uu maanta ka yahay 70%. Sidoo kale, diyaaradaha dagaalka ee aan cidna duulin ee Turkiga ayaa magac iyo sumcad weyn ka soo hoyiyey dhowr goobood oo ay ka dagaal gashay. wasiirka warshadaha iyo tiknoolajiyadda Turkiga Mustafa Vayrak ayaa tilmaamay in kor u qaadista maalgelinta qaybta difaaca ay qayb ka tahay guulaha laga gaaray wax soo saarka hubka, isagoo sheegay maalgashigan ay ka sameeyeen qaybtan uu Turkiga ka dhigi doono dawladaha ugu tunka weyn adduunka. Sidoo kale, wasiirka ayaa tilmaamay inay ku bixiyeen maalgelintan lacag dhan 5 bilyan oo lacagta Turkiga ah oo lagu fulinayay 813 mashruuc oo samaynta hubka, kaasoo ay gacanta ku hayaan golaha cilmi baarista iyo tiknoolajiyadda Turkiga ee loo yaqaan TÜBİTAK. dhinaca kale, madaxweynaha Turkiga mudane Rajab Tayyip Erdogan ayaa caddeeyey haddii ayna jiri lahayn mashaariicdan waaweyn ee Turkigu ka sameeyey wax soo saarka difaaca 17 sane ee u dambaysay, ayna suurtageli kari lahayn inay ka adkaadaan kooxaha argagixisada ee gudaha dalkiisa khatarta ku ah iskaba dhaafay guulo laga soo hoyiyey dibadda, ayuu raaciyey, isagoo cabbiray inuu rumaysan yahay in mar dhow ay diyaaradaha daroonka ee Turkiga ee loo yaqaano Bayraktar iyo Kinji ay ku duuli doonaan hawada Yurubka. Sidoo kale, guddoomiyaha hay'adda samaynta hubka Turkiga Ismaaciil Demir ayaa sheegay in aqbalaadda dalabaadka baahiyaha samaynta hubka ay qayb ka qaadatay kobaca wax soo saarka guud ee gudaha ee dalka. Demir ayaa tilmaamay in warshadaynta hubka u ziyaadshay Turkigu awood iyo madax bannaani ay wax kula qaybsadaan dawladaha adduunka, isagoo caddeeyey in siyaasadda arrimaha dibadda Turkiga ay noqotay mid awood muuqata leh oo ayna cidina diidi karaynin, sababtuna uu ku sheegay maalgashiga baaxadda weyn ee warshadaynta hubka.